golaha wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya oo shirkoodii toddobaad laha ahaa ku yeeshay xafiiska ra-isul wasaarah xukuumada soomaaliya xamse cabdi barre isla markaana uu garwadeynka ahaa wasiirka koowaad ee xukuumada soomaaliya xamse cabdi barre ayaa golaha waxaay ku meel mariyeen fadhigan qaraarka adkeynta uufnaanta maareynta maaliyadda dalka oo ka kooban sideed qodob kaas oo saldhigiisu yahay maareynta maaliyada guud ee dalka maareynta dakhriga dalka iibka iyo qandaraaska qaranka maareynta hantida guud ee qaranka iyo maamulka iyo maareynta shaqaalaha ra-isul <reizer> wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre oo shirgudoominaya shirka ayaa tilmaamay in dowladdu ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta hantida guud ee dowladda la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale hantida qaranka loona maareeyo si wufan oo u adeegaya danaha guud ee dalka markii uu shirka soo idlaaday ayaa waxa warbaahinta la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen xafiiska ra-iisal wasaaraha afhayeenka xukuumadda soomaaliya farxaan jimcaale guddiga isku dhafka wasaarada ee qandaraas bixintu waxa uu hirgelinayaa mareeg ama website xukuumadeed oo lagu soo daabacayo xogaha iyo macluumaadka ku saabsan qandaraas bixinta iyo qantaraasyada dhaqangalka ah guddiga isku dhafka wasaaradeed ee kandaraas bixinta waxa uu dib u-eegis ku sameynayaa dhammaan kandaraasyada dhaqangalka ah si loo hubiyo waafaqsanaantooda sharciyada iyo xeerarka khuseeya gudiga isku dhafka wasaaradeed ee qantraas bixintu waxa uu yeelanayaa xoghayn farsamo oo ku kaalmaysa xilgudashadiisa guddigaasi oo uu magacaabayo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya waxaa reeban in howlaha la xihiira iibka iyo qandaraasyada loo fuliyo hab aan waafaqsanayn sharciga iibka iyo kandaraasyada qaranka wasiirka maaliyadda ayaa u xil saaran xaqiijinta uhogaansamida iyo ku dhaqanka sharciyada ku saabsan qodobkan iyo xeer nidaamyaalkooda qodobka saddexaad waxaa la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay si dhaqsiya leh u soo diyaariso hindi sharciyeedka hanti dhowrka qaranka kaasi oo horumarinaya isla xisaabtanka iyo daahfurnaan ku aadan maareynta maaliyadda dalka iyo hantida dadweynaha ayna usoo gudbiso golaha wasiirada si loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad ee furmaya bishan maajo gudaheeda qodobka afraad waxaa la farayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka in ay si dhaqsiyaleh usoo diyaariso hindise sharciyaed u fududaynaya dadweynaha soomaaliyeed in ay soo wargeliyaan falalka lidka ku ah hufnaanta iyo faldambiyadyada la xihiira arrimaha maaliyadda iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha islamarkaana ilaalinaya xuquuqdooda una soo gudbiso golaha wasiirada si markaasi loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad oo furmaya bisha maaj ee gudaheeda dhammaan wasiirada xukuumadda federaalka madaxda saraakiisha sare xoghayaasha joogtada ah agaasimayaasha heerarka kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxa ay marayaan dhaar ku saabsan in ay si hufan oo daacadnimo leh ay u maareynayaan hantida dawadweynaha una gudanayaan xilalkooda xubnaha ku xusan farqadaasi koowaad ee qodobkan waxa ay caddaynayaan hantida ay leeyihiin ama hantidooda waxaanay ka diiwaan gelinayaan xafiiska hanti dhowraha marka ay la wareegayean mas-uuliyadooda iyo marka ay xilka so ka tagayaanba si qodobka lixaad waxaa la dhisayaa guddi soo diyaariya hanaan ku salaysan daahfurnaan iyo howlkarnimo kaasi oo lagu fulinayo qaadashada dad kartil u leh una qalma qabashada xelalka kala duwan ee dowladda federaalk ee soomaaliya qodobka toddobaad waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha u xil saaran isla xisaabtanka baarista iyo maxkamadeynta dembiyada la xiriira maaliyada iyo hantida dadweynaha in ay dardargeliyaan xilgudashadooda ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha si waafaqsan sharciyada quseeya qodobka ugu dambeeya ee sideedaad xeerka ama qaraarkan أتكينتا هفنانتا مارينتا إيو ما مولدة ماليدة دالكا عبدالله محمد سي بي اي تي في مجالة